marka hore waxaan bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa team commandis ee ka soo shaqeeyay forum kan dhalinyarta ah ee lagu kubcinayo korna loogu qaadayo ee maxaan ku dhahaa xirfada iyo hal abuurnimada dhalinyarta Soomaaliyeed iyo wiilal iyo gabdhaba si khaas ah waxaan u hambalyeynayaa madaxa hay'adan mandis oo barnaamijkan markii labaad aan kala soo qayb galay sanadkii labaad laakiin sanadkii afaraad ee qabanayaan shirkan ah sida ka muuqato waan si gaar ah ugu hambalyeynayaa agaasimaha iyo hoggaanka tiimka dhan ee barnaamijkan ka shaqeeyay wiilal iyo gabdhaba ee qabanqaabada iyo isku dabaridka ay barnaamijkan u suubiyeen shirka Somali Entrepreneurship Summit kiisi afraad oo aan maanta joogno oo aan halkan maanta ka arkayno wuxuu ku tusinayaa madal kulminaysa wiilal iyo gabdho shaqadooduna ay tahay inay hal abuur u abuuraan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed especially hal abuur waxtar u leh dalkeena Soomaaliya dowladda Soomaaliya qaasatan xukuumadda dan qaran qorshaha ay dalka u dejisay ee horumarka ama han noqdo midka hadda gabagabada maraya ee ki afaki sagaalad soo bilaawda 2022 ee hadda dhamaanaya sanadkan 2024 ah December waxa uu ahaa center laba shay oo ah koow in la dhimo faqriga ama saboolnimada in hoos loo dhimo iyo economic development in dhaqaalaha kor loo qaado marka laga hadlayo marka dhaqaalaha in kor loo qaado waxa asal u ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed in la hormariyo ama waxa la social development dawladda ama xukuumadan hadda joogto qorshahan shaqadiisa iyo bundigiisa ugu weyn labada sano anaga aan joogno u dhacay maxaa dhacay 2020kii baa la sameeyay markii la sameeyayna COVID-19kii aad dhashay isagoo wax badan ka suuragalin 2020kii waqtigii dabayaaqadii ilaa 2021kii waxa aad dalka adduunyada u saameeyay wixii la dhahay pandemickii shaqada xoogeeda labadii sano aan joogno iyo lixdii bilo anaga naga horeysay aad u socotay wax badan arrimaha horumarka guulo aad u waaweyn baa laga gaaray oo aad marqaati ka tihiin in hoos loo dhigay faqrigii levelka faqriga waxa la dhahaa poverty rate-ka Soomaaliya waxay ahayd 69% reportkii wasaaradda qorsheynta ay soo saartay 6 bil ka horna 54% poverty rate-ka marka 54% 15% ayaa hoos loo dhigay waa literally maxay ku timid because of the development initiatives ka dalka ka socday ayaa waxa lagu guuleystay in hoos u dhac ku dhaco ma dhawnahay marka bulsho boqolkiiba kontan 50% of the society still under the poverty line ma wax lagu faani kara miya wax lagu faani kara ma ma dhawin marka waxa noo taal shaqo aad iyo aad u baahan qodobkaas maxaan ka wadaa waxyaabahaas marka in la hormariyo la rabo waxa qayb weyn ka ah horumarinta dhalinyarta hadda ka hadlaysiin oo ah society-ga portion aad u weyn ka actually waxaan hadda dadka dalkeena baabiinaya yaal sababka ee dadka ay adeegsanayaan ee maskaxda ka xadeen yaa u badan dhalinyarta Soomaa dadka tahriibiya yaa u badan dhalinyarta shaqo la'aanta dalka haysa in shaqeysato workforce-ga ugu xoogan u ah dadkeena ee asadku ay dhalinyarta waaye hadaynaan dawladda aragtidaas ee hadda aan ka sheekeynayna aynan ku guuleysanin successka aan ka sheekeynayna ma macnaha ma gaari karno soo marka waa lagu qasban yahay madashaan iyo waxa laga hadlayo dawladda laf dhabar bay u tahay waxa intaas dheer hadda wasaaradda qorsheynta iyo xukuumadda dan qaran waxay ku mashquulsan yihiin dejinta national transformation plan ama NTP oo aan sanadkan inta ka dhiman oo dhanka shaqeynayno sidoo u noqdo 5 sano soo socdo qorshihii dalkeena lagu hagi lahayd horumarkiisa waxa isagana center u ah bilaradiisa ama afarta tiir ee qorshahaas horumarineed ama isbeddelka la dhaho wax la dhaho human capital development oo ah dadkeena inaan horumarino oo center u ah macna
أيضاً وحقيب وين كأه أو أنكو هاجد دونا وحكستو أو دتك خاصة دلنيرت يقبلها سوشيال كبا لجوه رمرني إيماشس لوكفر كري وعرا أمريكا تيمم كهل كان فديو إمانديس إن قيب كان غضان مركا أنكش قينينا لحظة بلاصوص عطاء كونسلتيشنسكا قرشها ناشنال ترانسفورميشن بلانك إن بارت كان غضان أو بارتسيبيت غريسان أو إنفولف غريسان سيات تلذين يسيد أو حوربتان دود دين يساو أركتان ما دام أت كل مسان ودد بدن لكل أنتان وبلاتفومي أبورتان وفورم يسيد لكل أسم إنسان برتسبيت غري قيب كنقطة مرك أيضا قرشها اسمرك قيب كنقطة شن تسن وصوص عطى وكين نهج لها يضل كين نهج لها هرمر أنكو جار لهن فقر كقدم لهن شق أبور بدن أو كسب لهن أو ولي بكي هرمر كعصري إنسان استجو برايفت سكتر كأدلو إم باور غرين دون توكذا ندو إلى هنا قيبت أو هرمركة وحيابها مركة ودن كستبا يدت كستبا يكوف عنا ما دام دت كود أيتها هي دلنيرت إن الصوماليات هل أبور كودو سوق كم وقتا دت كهذا دل كهرمركة أوجب ذن كسمي دولة إن إذا سمي سماها أذن كسمي سن برايفت سكتر كواهي هذا هو حبرشة دت ك هجامي وبرايفت سكتر ك عافيمات كوعا هجامي برايفت سكتر ك وليه برايفت سكتر دل يرو بدينه دت كي هجامين عيان ويلي يقبل أوبذن سو مركز تمرك إن عن ليفل كأي جارين عن وحكو درنو كرن لاق هذا حكومة دن غرن دل كوحيابه كفلسي كو سكيورتي إن وحكة قبتي كسكو skills ka dadka iyo waxbarashada inay ka shaqeeyso waa ogtiin waa dawladdu ugu horeysay oo 6000 oo macallimiin recruit gareeyso si dadkeeda ay wax u barto maxaa kor loo qaaday waxbarashada accesskeeda inay dadka dhan waxbarasho access u yeeshaan iskuulo inay helaan macallimiin inay helaan hadii aan dad inaan soo saarno rabno marka waxbarashada number 1 noo ah waa ogtiin hadaana waxbarasho ka shaqeynin soo marka dawladdan hadda ee xukuumadda dan qaran amniga horumarka iyo dad dhisida waxay noo tahay aasaaska ugu waaweyn oo aad iyo aad ku weyn ayadoo dhanka kale intana tareedki iyo ganacsigi iyana aad ugu shaqeynayno ogtiin in AEC lagu guuleystay guulo waaweyn in laga gaaray labada qodob marka ugu dambeeya aan ku soo gabagabeynay waxa tah number 1 abaabulkan wado oo joogtay ka qayb qaada dawlad dhiska dalka horumarada dalka noo socda in la ilaaliyo oo aan markasta horumarka aan ka shaqeynay ka shaqeeya dawladdu waa ogtiin dadaalada badan ay ku jiraan maalintan dalkan imaanay qaasatan xukunka meesha ay shabaab joogeen iyo maanta meesha laga hadlay waa ogtiin amniga magaalada muqdisho qof kasto inta jooga marqaatka soo saasma amnigan inaan haysanana ka shaqeeyo dawladda dadaalada ay wada ee horumarineed ee lagu kubcinayo horumarka dhaqaalaha ee lagu kubcinayo trade-ka heshiisada waaweyn oo soo galana ayagana qayb ka noqdo sidoo kale intana in lagu empower gareeyo dhalinyarta iyo haweenka inay doorashada ka qayb qaataan oo doorashadii odayaasha ay luuq ku jiraan laga soo saaro adinka gacanta idin la geliyo odaysaan oo dadka aan rabtaan oo odaysaan waa jihada dawladda u socoto maalintii madaxweyne xasan sheekh imaani madaxweyne xasan sheekh asigoo xil dhimaan ah dawladda oo soo galay oday dhaqameed gacanta ku soo qoray laakiin doorashada ugu horeeyo oo suubiyay maxay ahayd kontan iyo koox qof aa codaysa odina waa laga gudbay qofkii raba inuu tartamo kontan iyo koox qof oo cod karaasinayso saasmaheen waa madaxweynihii ka shaqeeyay in laga guuro oday dhaqameed inuu ka cantiis wax ku qoro oo dadka loo guuro tirada haba yaraatee wareegii ku xiga madaxweynihii dawladdi anaga aan xildhibaanada ka ahayn hadda ka horeysay 100% baa codaysa saasmaa xukuumadan iyo hoggaanka madaxweyne xasan sheekna in doorashada shacabka loo sii ciliyaan rabnaa adinkan ina qayb ka noqotiin hal raba demokraasiyashinka iyo ka qaybgalka dawladnimada hadii ay hoos u dhacdo horumarka hoos u dhacaya hadii laakiin la balaariyo oo adinka dhan aad talayaashaan qof idin qaldi kara oo hoggaanka dalka ah oo horumarka hoos u dhigi kara ma jiro maxaa dhacay powerki iyo codayntii adinka iskala marka aan ilaalsana dawladnimada aan ilaalsana horumarka dalka meesha uu marayo adinkana citizens iyo muwaadiniin qayb ka qaata talada dalka inaan noqotaan rabnaa qodobka ugu dambeeyo kaftanka oo tiimka maandhis aan rabo waxaan rabaa boorarka sidaan ah oo wada ingiriiska ku qoran maxaa waay dadka la hadlay waa dad Soomaali ah Soomaa wiilashii gabdhaha halkan fadhiya waa dad wada Soomaali Soomaa boorarkan waa inay noqdaan boorar af Soomaali ku qoran oo dhahaya mandir qaabki NGO-yada dadka idin sponsor gareeyo calaamadooda waa weyn halkan idin ku qoran
وحاسد ولقى جوري باور كأدين كأسكلا وأكو خصبين إن إذا لا إسبونسر كريه إسبونسر إن أنت كو قرطان ملا وأوجا هيد سلام بنك يوم حكودها ي سيف وماسين لكن ده العقد إيه هيستان العقد أدين كأليد هوا سو مركا هذا كبعد اللغة داسنا نقف ديسيا فيوجر في عنا ليدين أذن إذا كم هتعلينا السلام عليكم ورحمة الله.